سي اي مرو والبكو قصو دعادو حبينتا كلمان فضلا سبسكرايب سار يوتيوب كان كلمان وكلمان يا صاحبك هنقول هاتو كور وحويري إله فرعون وإنكري أمردي دينتا الدنيا دو مركو آبي إيا كبير كو آفي إيا وقفكي إري تيرا جري ونون كيدا إيري ربانا هيددكي جوغي أغي هيسا إقار أدون صدي جهلي قوائن دالاني وهاوينكي أمولي دوحي أبت كودا إسلام تيسي آسيا إناد جريسي إيمانكا وآد أود داس لهيد وان أكسونا هاي إسكو أروري صومالي ويكال أردي ساي ورياده أجوال qolorda maraton qorad kuma waafurmay warwayga neega jiray karamadiyo sharaftiyo kalsoonida allahayo somalida kusoo eli alakarine allahayo kusoo eli somaliya dhankeedi dhawaaq farax la mooye dhil kama sugaaye tan waa la yiri ruuxa kale la yiri baadidi ayaan maqan sheeqi lo irkan أبادرو سأروري عشغ أوه أركلماني حوله ولا سأروريا عنشوره ولا سأروريا ورك ولا سأروريا لعقه ولا سأروريا وحيك لفر ليودن ولا سأروريا بري ما سأروريو هايسين أريادا بريك وذاتي وحيسك سأروريا شركة علوم ماذا هذا مدحوين هي نفر حالة هذا الكجر أي سيد الله نسي لها يقولها علوم ماذا صوماليا أنا اللوغة ورما هالي oo hadda majmuu culimada ma la kala diray war wasaaradda oo qaftii arimaha diinta shirka soo qaban qaabisaan la yiri madaxweynuhu ka hadlana waxa uu yiri wa usoon culimada ka daramay war walaweyn madaxweynuhu kal fadhiga baarlamaanka inuu furaan ku ogeeyne ka culimadana ma furaa war warkan hayga dhex gelinay madaxweynuhu waxa uu yiri siyaasadda looma dhama waa la dhigi kara laakiin diinta marnaba lagama yaabo in lagu kala qaybsamo war dalabo madaxweynaha qodobadiisa kolba ma aadan dhameysan madaxweynuhu waxa kale uu yiri qawaarijtu waxay doonayaan inay diin ahaan noo kala qaybiyaan culimada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa buu yiri in ay ka hortagaan fikirka khawaarijta Allaah ilaah kala maanay madaxweynaha taas waa qur raacsanahay war kala maanay wajiga shinaad oo khawaarijta dagaalka anaga ma waqaleena ma rabti haye ma ka dhex qaraaba rabta war dhanka aad inteed ka dambaaro nisinaa war waqale adiga fudeed ka daf waxaan siyaasad waa wala kala qaleena war kala maanay war madaxweynaha asiq waxa kala kamidahay dawadeenu waa diinta islaamka golaha culimada Soomaaliyeed ee arrin aan isnana waa golaha midnimadeena xoojinaya markala maare war ma isana wasiirka uu qaftay arrimaha diinta sheekh muqtar roobo oo ka hadlay shirka culimada Soomaaliyeed wuxuu yiri muhiimad weyn ayay noogu fadhiisaa midnimada culimada Soomaaliyeed wuxuuna ka tacsiyay geeridii Allah u naxariistay ku timid sheekh Uusmaan Xidig madasha shirkana wuxuu ka sheegay dardaaran uu sheekh Uusmaan Xidig ka tagay ku saabsanay in la ilaaliyo midnimada culimada Soomaaliyeed wuxuuna goobta ku soo bandhigay waraaq dardaaran oo sheekh uu ka tagay oo kaga tala bixinay dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed waxaana ku qornay in madhabka Soomaalidu yahay Shaafici culimada Soomaaliyeed in la isku hayaana muhiim ay tahay wuxuuna wasiirroba uu sheegay warqadaas inuu madaxweynaha ku wareejiyay warkalamaan ay warmaysiin shirka culimada ee maanta furmay wasaaradaha awqaafti arrimaha diinta ee maamul goboleedyada waxa la yiri ma joogin war wasaaradda diinta ee awqaafta federaalka waxa xiriirka u jiray waa mid galmudug dabar ka taabashi way yaran wuxuuna sidaan u baan dirumsiin konfer galbeedadiina war walaweyn ay ciidan ku ciidan meedan ka baxayn waa kala ku jog adiga mahe shaqal la qudri ma hawo qaliisa ariyada diintu murun kuma jirto culumaduna waa indhihi umada waana tii hore loo yiri nin caayay culu ma u diin ama maad waa u qaatay eeb nin caayay culu ma u diin ama maad waa u qaatay eeb war abdullo kulanka baarlamaanka maanta arrimaha diinta loogama hadlin waara qalka sare wixii ka doodayeen arrimaha maamul goboleedada iyo hay'adda kararka aqoonsiga bravo alek annaka adiga waa aqoonsini dadka kala hay'adda aqoonsidan war kala maanay senator dagdaar wuxuu yiri bisha 12aad ee soo socota waa iga su'aale doorashada maamul goboleedada ma dhici doonta arroy balyaabkan arkayaa ma unun kowna warsa muga war kala maanay war ma haysan xildhibaan abdurrahmaan cabdishakuur oo ka hadlay fadhiga baarlamaanka wuxuu yiri xilligii dawladdi madaxweyne farmaajo aniga iyo madaxweyne xasan iyo madaxweyne Sheikh Sharif markii aan mucaarad ka ahayn kolkan hadalnaba waxay nagu soo kici jirtay wasiiradeeda iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir haddana Xasan Sheekh oo
aan islaheen arintaas wuxuu ka bartay waay aragnimo isaga mar allaaliya markaan hadalnaba isla wadadi noo soo maraya wah ayaangi baraa bulshada nayu CBB subsiday warkana maan xilmaan abdirahmaan oo wuxuu weere iyadoo shan maalin ka hor 400 al shabaab ka tirsan ciidamada Jubaland ee koo dawladda ay dileen in rag madax inta soo istaagaan ay yiraahdeen guuta ciidana oo dagaalami karta ma jirto ciidankeena ma qabato ورا غالي هيه ايتوبيا يبري كان ما غالي اد نو بخيص خلقي برلمان قمانتا خور بادي شيخ شريف ما اهد ورغلماني وزير كوينكا وزاره الداريمه غدو حقل كسر كهدلاي و هو يري دلكان قف كستا حبكي سو هيستا وحنا و باهنتahay ان لغا قيب قاطو سدي خطرتاسي لغو يري لها اني انا سميغي عبد الله انا و هو يري هو هدان دادكو هيشيس اهين وحي هيلان ما هي كاران هدان دادكو heshis ayn waxay heelan ma hay karaan abdullahi wali kale ko dheega jiray waxaan hadda lagu heshiin hadhow lugu hiliima warkala maani horta waxaan idin weydiin baarlamaanka Soomaaliya maanta ma ka hadlay talaabadii baarlamaanka Turkiga uu ku ansixiyay heshiiska labada dawladood afkhdi heshiis aqula ar wa khasa aturka anta wasoo baha badde Soomaaliya soo galo wixii qadiyo adun qwayabisa manta falik alle qaddi xirada waa saxantahay tafaso lan ga falik hoostaga leeyadii beegan isagu haytan wirhe wariyamade adiga khofura qalbeed saahib dawana hay qajuk warkala maane dalka kanada waxa ku geeriyooday Allah u naxariiste kaptan Ahmed Cilmi Guure oo kamid ahay duulayaashii hore diyaaradii Somali Airline sidoo kalena aha asaasihii website-ka wararka Iran online dadkii aqoonta u lahayna waxay ku sifeeyeen inuu ahaan in Soomaalinimadu ku weyn tahay dadaal badanna soo geliyay sidii saxaafadda Soomaaliya ay horumar ku gaari lahayd war Allah u naxariistay Ahmed Cilmi Guure waxaan leenahay ajashii dhamaata ifka joogi mayse Allah u nuuri buddiisa war kale maana Allah u naxariistay maantana waxa magaalada Boosaaso lagu dilay Khalid Cali Khalid oo ahay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Bariga Afrika hay'adaha amniguna ma sheegin cid dishay waxa sala sheegay inay dileen dablay hubaysan ariyana magaalada Boosaaso dil karo fool xuma ka dhacayo igaar la yiraa Maxamed Cabdi Bila waxa dishayaa la yir soo dahdi soo ah gabarta u qabo hooyadeed dhaawac soo reeyay u geysato una u dhintay la yir warkala maana isku soo wada duuba waxaan dhigi lahaa allah umadeena ihba ku jirto itaal ma hayaana il qeyr law kan allah aman ka ga intaan aan fariir la sii abjameynay adana ogaay allah qurba aadis ilwaad ma lahayd dalkeena udgaaya irsaaqad u yeel allah abtirkeenu ma eegis xume amradul qabiilka urnooga jihay allah isirkeena amaan galiyo dhamaan ibtilaadka dhacaaya ka ood allah aqligeenu iskii ma talshahankeena albaaban irshaad u yabo allah ikhtilaafku ma aayo wacne urkeenyo laabta xumaanka idlay allah ajashaanu intay san iman wax aan bari eedno afkeena ka dhow premier warning